qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Jigjiga University ee kasoo jeeda degmada Tulli Guuleed oo iskood isku xilqaamay ayaa gaarsiiyay qalabka laga hortago caabuqa coronavirus degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan isla markaana ku wareejiyay qalabkaasi maamulka degmada oo arkaya gudoomiyaha degmada Tulli Guuleed Guuleed Maxamed. Ugu horreyna waa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Tulli Guuleed Guuleed Maxamed. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ama u soo dhaweynayaa ardayda iskood isku abaabushay ardayda jaamacadda Jigjiga ee iska isku abaabushay isku xilqaantay saaka waxayna soo gaarsiiyeen agabkii ka hortaga coronaviruska aan ka hortagi lahayn agabkaasoo agab fara badan oo jirikaamo kolorin waxaymse ay isugu jiraan taa markaa waxaan leenahay ardaydan waxaa weeye magaranaysaayay iskood ardayda jaamacadda Jigjiga University Jigjiga iskood isku abaabushay ee u dhalatay degmada Tulli Guuleed arrintan ay sameeyeen waa arrin anaga ahaan maamul ahaan aad noogu fiican waayo agab been soo gaarsiin agabka iyaga oo iskood isku abaabulay iskoodna ka go'naasho u sameeyay iskoodna hantiinta isaga ururiyeen kabacna u soo deeqay anaga ahaan marka waxaan leenahay hadan maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waana wacyigelin waxay imigaas ka degma ahaana wacyigelin fara badan ayay ka qabanayaan marka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waana ku faraxsanahay inoo yimaadiin maanta agabkan nagu wareejiyeen aad iyo aad baan mahadsanahay sidoo kalena waa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda wacyigelinta ka waday degmada Tulli Guuleed waxaanu maanta bulshadeedan sikuur gaar ahaan degmada Tulli Guuleed aanu ku caawinay agab isugu jira hab jarkaanigii sanitizerii alcohol sidaas la mid a haddana waxay ka mid ahayd degmooyinkii muddooyinkii saddexdii sane ugu dambeeyey oo dagaaladu ka socdeen waxaana sidoo kale jooga barakacyaal aada u badan maybe waxaa laga yaabaa hal meel dhul ahaan gaaraya 100 mitr inayba degan yihiin bulsho ku dhadhow 200 qof oo barakacayaala bulshadii aad bay isku dul saarsaaranta wacyigelin aan la siinin oo uu hal mar soo garana way adkaanaysaa daaweyntiisasidaam cabdixarago warka telefishinka star degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan.